مناسبة دادو قيمة سريسا يالو قبان يار دي دي سنة دوكسيات كيدا ما دي لبادا كوني صدح يالباتانكا تو لبادا كوني عفر يالباتانكا كالما هوغو ريكسو غالي مواسسة دارو قران اي مغالي دار جيسا كارهان قيب تصدحا دي كتا لحافد بقول يكوتنكا مناسبة دانو مانتا هوغو قبسو تي مسجد كسوني اي حافد بقول يكوتنكا اي مناسبة داني وحلوغو سوا عسومي مسولين ادو قيمة سريسا مامول كسري مواسسة دارو قران iyo waliba culimada dunida wax garadeedu qiimo sareeya iyo ardayda munaasabadan lagu maamusayo tiradoodu gaaraysa 102 arday hadaba munaasabadan ayaa waxa furay isla markaana dardaarana kala duwan ardayda u jeediyay maamulaha go'da muwaasada daru quraan sheekh maxamed aadam muhammad kaaso ka warbixiyay ujeedka munaasabadan hanbaliyay bogaadina u diray ardayda ku soo dadaashay xiftinta quraanka kariimka waliba macallimiinta qiimaha badan ee ardayda carabkooda saxaya waxa maamulka adeeladiisi kamid ahaa daarul quraan maraaxil badan bay soo martay oo kala duwan maadaama muddo dheer ay tahay maraaxisha mararka qaar kood bay hawadu naqaadatay oo hoos aan u dhacnay laakiin shantii sano ee ugu dambeysay kor bay hadana u soo kacday idinku ma dareemaysaan taa ayaan la dareemaysaan baan u malaynayaa waa shan laamo daaru quraan laantani sidii horeba loo sheegay waa laanta laga bilaabay horukaca daarul quraan ee markan dambe maanta waxay maraysaa laantani laanta saddexaad baanu dhahdaa laanta koowaad labaad saddexaad afraad shanaad horena waan u sheegay laantii ugu horreysay aanu aasaasnay baa koowaad la yidhahdaa tii ku xigtay oo tan idaacadda ta ku xigtay oo idaacadda waxaan jeeda xero awra labaad baan u bixinay sida u kala horreeyeen tana tii saddexaad bay ahayd ta afraad ta oktoobar weeye ta badda cas ku taalaan ta shanaad oo iyada ugu dambeysay laantani waa laanta ugu weyn shanta laamood waa laanta ugu tirada badan waa laanta maanta gaadhay markii midhihii ubadka la arkay in wasta loo soo galo oo aanu joojinay marar badan oo nidhi ma hayno way naga buuxsameen kalaasyadii waalidkii inuu wasta soo galo oo la yidhaahdo mayenoo qora mayenoo qora halkaasay laantani maraysa tusaaley kuwii kale u noqotay kuwii kalena way horumareen marka waxa runtii juhdiga intaa la geliyey macallimiinta ka kuwa waalidow anugu isma siinayo lib anugu kugu hooseeyaanahay macallimiinta ayaa juhdiga ugu badan geliyey iyo maamulada laamaha ayaa juhdiga geliyey iyagaanu mahadnaqaya idinkana waxaan jecelahay waalidow inaad sidaa aan ugu mahadnaqayo waayo anugu waan idin wada dhexeeya inaad sidaa ula socotaan inamaya hablaba waan u mahadnaqayaa si gaar ah hablahaan usii mahadnaqayaa waa hablaha mucallimaadku iyagaa seeska qur'aanka ee daaru quraan markan dambe ay ku duushay iyo eerboorkay ka kacday ay hawada gashay hablaha mucallimaadka ah ee laantan ayaa bilaabay laanaana iminka ka jirin qaybaha habluhuna ma jir waxay ku dhow yihiin in hablaha mucallimaadka ee wax dhiga iyo inamada dhiga ay isu dhowaadaan iminka juhdi badan bay geliyeen macallimiintuna juhdi badan bay geliyeen waxaan jecelahay inaan idiin sheego itqaan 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 ayaa lagu celcelinayay sheekh axmed dayib baa sharxay itqaanku waxa weeye ardaygu marka uu qur-aanka marka koowaad dhammeeyo in qur-aan hagaagsan uu akhriyo oo uu 30 jiis xiftigiisa meeshu doono uu akhriyi karo la weydiin karo taasaanu meel u furnay laantan iyo laanta afraad ee oktoobar baanu ka bilownay laamihii kalena way ku darsameen dabeedna maanta waxay marayaan in arday badan aanu helay laakiin waxaa jira arday markay qur-aanka dhammeeyaan waalidka hogaamiya oo maalinka ay ugu dambayso dabeedna kaasi annagana tacabkaygii waxaan ugu khasaariyey tacabkiisiina wuu khasaariyey tacabkan waalidkiina wuu khasaariyey ardayda imika aad arkayseen waxay akhriyeen qur-aan qura may akhriyeen tajwiid bay akhriyeen tajwiidku waa maxay habka qur-aanka loogu luuqaynayo loo akhriyayo weeye laba kitaab baa ugu muhiimsan oo caalamka islaamka iyo culimada qur-aanku ay isla yaqaanaan labada kitaab waxay mid waa tuxfatul atfaal baa la yidhaahdaa waa kii guwii ay yararka horey noo akhriyeen kitaabka kalena waa ibnuljasariga ama muqadimada inankii dambe ay noo akhriyey
ogaan baan u gelinay iyagoo yar yar inay sii xiftiyaan waxa jira macallimiin waaweyn oo madarista dhigta oo aan labada kitaab hayn iyagu laakiin iyagoo caruur aan doolina qalbigooda inaan ku sii beerno fahamkiisana marka dambe u raacino qaarkoodna waa loo bilaabayba mas'uuliyiinta qiimaha badnaa ee madarshani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka guud ee muwaasasada Daaru Quraan xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ee Berbera ahna xogayaha guud ee muwaasasada Daaru Quraan Ustaad Maxamuud Hindi Aadan iyo culimada diin aad u qiimo sareysay waalidiin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyay munaasabadda kuwaas oo dhiirigelin u jeediyay ardayda kala duwan ee xiftinaysa hadalka Ilaahay waxa mas'uuliyiinta adaladoodii ka mid ahaa waalid haddaynu nahay caqabado fara badan baynu hortaagan oo ah inaynu ubadkeenna ka badbaadino xaaladda ugu adag ee aynu maanta wajahayno oo ah social media in ubad la barbaariyo oo quraanka Ilaahay lagu barbaariyo oo tarbiyada islaamka lagu barbaariyo maanta waxa barbar socota mawjado kale oo halis inagu ah oo ah social media waalidka waxaan ku dardaarayaa inay ubadka aad uga kontroolaan telefoonada iyo ibaadada oo ay ubadku wixii ay daawanayaan la socdaan taas waa qodob qodobka kale waxaan ardayda ayaan dardaaran siin doonaa wiilasha iyo hablahaba aad iyo aad baad nooga nasiib badnayd annagu markiiana wax dhiganaynay maanta idinku waxaad haystaan choices iyo kala duwanaansho fara badan baad haysataan muwaasasad islaamiya ayaad ku takhasusi kartaan culuum islaamiya oo qur-aanka kariimka uga horeeyo ayaad haysataan ku sii dadaal halkaana ka sii socda marxaladda aad maraysaanna marxaladda casrulmuraahaqa la yidhaahdo weeye oo u baahan inaad aad isku xakamaysaan oo aad doorataan cidda aad raacaysaan aad saaxiib kala noqonaysaan marxaladda imankay nabadaasi marayaan waa marxaladda ubadku ay leexan karaan ama ay jidka wanaagsan sii hayn karaan ilaahay waxaan ka baryaya inuu jidka hanagaagsan idinku hago waalidiintu waxba hagi kari maayaane ilaahay baa hidaayadahay ilaahay haydin badbaadiyo har idinka badbaadiya mawjadaha dhaqan xumada ah ee maanta guda iyo dibadba qowmiyadda soomaalidu ay la ehel ka tahay ee ah dhaqan xumada xun ee ka socota social media taas waa mid ilaahay ha barakeeyaan leh inantii yaray firiidahayda halkan ka hadashay oo la yaab lahayd runtii sida ay u hadashay maasha allah tabaarakallah waxaan la yidhaahdo hadii jeer fagaara ka hadalka ama public speechka oo aan ka mid ahay macallimiinta aadka ugu tababartay ardayda jaamacadaha iyo waxaan moodi jiray waqtiyadii hore wax la kasban karo la barteen moodi laakiin waa mawhibo public speechku waxaan ogaaday inuu mawhibo tahay ardayda halka ka hadashay waxa laga yeebaa dad waaweyn oo anigana iga sii waaweyni inaanay ka hadli karin fagaarayaasha aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaa labaad oon ku hambalyeynayaa waalidiinta ardaydii dhammaysay qur-aanka u diyaar gareeyey inay sii itqaaniyaan ruhaantii mushkilad badan baa jirtay muddo dheer soo taxnayd Daaru Quraan ay imika u fikirtay inay daweyso oo ah ardaygu intuu qur-aanka dhammeeyey in la sii daayo taasoo yaraysay midhihii soo bixi lahaa iyo inay dalkeenna quraadu aada ugu badato ta iyadoo muasasadu ka jawaabaysa waxa ay samaysay qayb itqaan la yidhaah itqaan maxay tahay micnaheedu waa in ardaygii qur-aanka dhammeeyey sugo berigii hore ardaygu markuu bilaabo ilaa qur-aanka fansurna cala alqowmi alkaafiriin gaadhayo kurujeed baa la odhan jiray oo lama xisaabin jirin markuu dhammeeyo dib baa loogu soo naqtiimi jiray oo loogu soo celin jiray qur-aanka markaa dambe ayaa macallin iyo waalidba lagu xisaabtami jiro la shirabi jiray marka dambena saa ogeed korujeed markuu ardaygu noqdo fansurna cala alqowmi alkaafiriin gaadhay inay aayar suuqa galaan bay noqotay waalidiintuna tabcoodi khasaaro annagoo taa ka jawaabayna sheekhu wuxuu dhexda u xidhay inuu warqaybta itqaanka inuu samaynana si quraa habla iyo wiilalbala loo helo qur-aankii itqaanisa qur-aankii sugta qur-aankii waana iyo culumtiisi qaybta waana culumtii imika laynagu dul akhriyey kitaabkii tuxfa caruurta aadka u da-da yareedinoo akhriyeysay oo la yidhaha tuxfatul alfaad micne waa hadiyadii caruurta yaryar wuxuu ku talagalay sheekhii qoray caruurta yaryar ee barbaartan oo kale ah in lagu ababiyo si ay markaa culumtii qur-aanku u baahnaan ay u qaataan jasariyadii oo suldaaninoo akhriyey baa ka mid ahayd run ahaantii ardaydaasi maanta waxay laba arrimood inay qur-aanka inay itqaaniyaan culumtiisiina qaataan bay ku jiraan laantii bilowday ee ugu horreysay ba ahayd intana waa idinku hambalyeynaya waxaa kaloona aad iyo aad idinku hambalyeynayaa qofka qur-aanka akhriya qaariyuul qur-aanka xaafidul qur-aanka qiyaama marka maaragta ilaahay addoomihiisa kala xisaabiya fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi nnaari loo kala baxo
قفك قارئ القرآن كوحى مورنا يا اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا وعلى ورنا يا قرآن كآخر وربا ست تجويد لو روح بدل المركز دونك جوبت سداد وآخره إيسايا وآخره آخر إسكاد آخر إيسايا وربا تشنلا درجات كذا فنو صعو منزلة هذا يمشى دقيسة وآخر الآية هذا آخر ذو أي كوكو شوك سنيسة وحد كورن تايري ما هاقا ير وما أنت قرآن كبرتو إلى هاي كوافع الله إنه كوافع لما أنتو ذي وإنتو سورة المحايدة فاتحة قرآن كصوب لابو إلهي رب الناس آيدا وقدا بيسك عرسية انتو درجة أيو قفكا سهل يا بابا مرينيسة تاسي هذه البشارة دي المياه برتيت هاي والد كله بشارة أول اللي هي الله صعب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أي وحو شاقي والد أما قف ما تشنده ميل بو كده يهوسي مركا سالة الله عصينا يا ميل سري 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 وانو مركي هوري قاعدين بالا قاعدين يا سؤال بوي ديني يا وحنا يا إلهي وانو بوان دنتي عمل كي قوان ما ركتي مركا يسوان دمانا هل كاسان ديقي محايمك كيرين انتا صد الله يدى الله عصيه مركا سالو ري باستغفار ولدك المها عاد كنتي مي يا رايض وانا اتشي نغن كيس يا اداب تيس يا دين تيس دعادو كوسو دعي ماد هل كاكو هلي سبارك مركا درجة ناصر اكو هش والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء لله سبحانه وتعالى وحولي ربي سبحانه وتعالى كوي عرورتو لأي كرة عين إيمانك ونسهلشيننا والدك يا مارتي المهيسي أيها نسوقينينا قلبك صرعية أيها كي حصل وصول دلاعية لما أردنا يكن سودة شيء وكن هوسا وكانه كان هوسا للضلاع يا كسر اللوجين محل اللوجين يا إن إنه سكوك أبو سدان المهيسة أما والدك قفك يا رايا ضلاعي إن والدك إنه سكوك أبو سدان والدك كان الله وضع جلاب كنت في فرحة وين بيت هينا نذكر سؤال قيم كلام راس بدن ربو إكرام أيوه إن أرضي دي قرآن كنا ما يسي kuu soo dhawaa iyo ardaydii kaalmaha gashayba runtii farxaddaas ay tahay saakan ka soo baxay magaalada Berbera inaan idinkala soo gaarno munaasabadan idinkala soo qayb galo daraadeed runtii muassasadan Darul Quraan muddo iminka dheer bay soo jirtay muddadaana dadkii ka baxay ama ardaydii Quraanka ka baratay Ilaahay u fududeeyay waxa laga yaabaa Darul Quraan inay ayay iyo umaraysoo oo dadkii ardaydii ka baxday ardaydii wax bareen ku way sii bareen inay maanta wax dhigayaan runtii dadasi jirtaa maasadu intaana umad badan ba ka faayiday inta kale soo socotay jidka ku soo jirteen Ilaahay waxaan uga baraynaa inuu fudeyo wadabka labaad laantan ay maanta joognay saddexaad wax kale dheereed laamaha kale runtii laantii sababta uu ahay ama hormoodka uu ahay laba kacleyntii Darul Quraan ee 2019kii iyada hormood u ahay hoggaaminayseen wana laantii ugu badnay ee ku furnay ardayda KG-ga ama yaryar ee Quraanka ay ku bilownay oo runtii faa'iido badan laga gaaray dhamaan laamaha kalena laga fuliyay taasina waxay ahayd quruxdii iyo maxay tolay horumarkii ay laantani ku tallaabsatay dheerayd laamaha kale markii hore inkastoo imkale soo wada gaaro dhammaan laamaha uu ka jiro ardayda yar ee KG-ga ahi taasoo runtii ardaydii markii ay KG-ga yimaadeen ama barbaarinta yimaadeen Quraanka ee Quraanka lagu barbaariyay hadhow markii iskuuladii tageen tacliintoodii kalena u fududaatay hormood bay ahayd laantani waa laanta kale ugu badlaaran ee laamaha Darul Quraan hablaha macallimaadka ah ee wax dhiga ugu badan yihiin oo runtii midhahoodii iyo tacabkoodiina la arkay iyagana waa runtii aad iyo aad baan hablaha
معلومات كهاي وحدقة وإلان تاني هرمود واحدنا يجينا وحنا يا هاي جزاكم الله خيرا دير كيني والله أركي مريهين إنه والله أركي إن أذيا دارد مهتنتهم gabagabadii munaasabadani markii la soo gaaray waxa munaasabadani la maamusay 102 arday oo kalmaha ugu horeeyay ka soo galay sanad dugsiyeedkii dhamaaday imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday in ka badan 20 fasal oo kamid ah muasada daru quraan gaar ahaan qaybta xaafada 102 ardaydana ayaa maamulku ku maamusay jawaasiyadada aad u qaaliya sidoo kale muasada daru quraan ayaa abaalmarina aad u qiimo sareysay waliba xaflada ballaaran u qabata ardaydooda kuwaasoo soo xifdiyay sodogojis ee quraanka kariimka ee waliba ardayda sanad dugsiyeedka kaalmaha ugu horeeyay ka soo galay imtixaanaadka kala duwan weebsariyan warbaahinta nolosha islaamka hargeysa.